waxaanu rabnay mudane prime minister muddo dheerna aan u taagnay oo kaliya annaga oo mid ah inaanu doorashada iyada u madax bannaanaano oo aanu samaysanno. Waad ku mahadsan tahay maanta halkan annaga iyo guddigii doorashada oo wada joogna ereyada qiimaha leh ee aad tidhi waa kaaga mahadcelinaynaa. Ma aha adiguuni inaadna taageerayso, annaguna taageeraan kula garab taaganna. Waxaan rabnaa doorashada iyadu inay u dhacdo si xalaala oo nabada oo furan oo ay noqoto inay noqoto mid mitaal fiican u noqota guud ahaan doorashooyinka dalka ka socda. Waa kaaga mahadcelinaynaa. Sidaa sheegtay, annagu waa soo diyaar garoobaynaa, waxaa iyagoo diyaarana, waanu kuula iman doonaa oo wixii taageero ah ee gacansiina inu kaaga baahanno waxa weeye waa kaa sugayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddiga iyagana markaa waxa weeye waa maantaanu isu keennay muddo 3 bilood oo howluhu ay socdeen way kala maqnaayeen oo waxay ahayd khilaaf aan annaga ahayn laakiin meel kale ka socday ayaanu ku kala maqnayn. Kii hadda waa ka baxnay annagoo isku duuban oo mid ah ayaanu hawshayeedii gelaynaa si dhaqsaana waanu u gelaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Intaasaan ku soo gabagabaynaya oo mahadsantahay. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.